عبد الملك واحد كذا واجهت ماركتي ان غرغار كد ماركتي براك عياشه نقدان ماركتي كو غودها دلكيسا اما هو بدنادان كو دلك غوديسا لكن سيده كاله دد ايا سوماليا كسو قحي ان دد با لغا يابا الى يومنا هذا دب ان ودنكي او لابنين جيل اذل ايا مش جرا او المست حدرتن ان كو تلمامي كرو صدون سنه اني جيران تنيو خليغي ماركتي دولده مركي اي بربرته اي دغاله سوكي سوماليا كدهن جيل كاس ايا وحا لغا يابا ادون كمل ويل بي مانت جوغان بي ات ان ماركتي ستوكهوم هدي اي جوغان كونفر افريكا هدي جوغان دماجالي هدي اي جوغان علي نجقور هدي اي جوغان وحا لغا يابا ان ابو موتاي واغي ماركتي ان سو قحيني hanti magura ayaan ka soo tagay guri aan ku lehen maaragtay guri ceel ha noqoto you know different parts of Somalia and dadkuna inta badan waxa la maqlaa maaragtay dawladda ku meel gaar ah ayaa dalkii soo maray tan iyo dawladdi carta ilaa yoomuna hada dawladdan hadda la isku haysto Abdullahi and maaragtay madaxweyne Farmaajo marka good ahaan maadaama title kaas aad wadatid oo maaragtay and xalinta khilaafaadka maxaa ku tilmaami kartaa دلالك كو آدن إن دتكي دلك ديب أغلابتي وحي هنتي أي لحايين إن أي كسبادان أي ديب أسو عشادان إيو دتك هدرتن و هميغ كجيرو إن أي ودنكي كسو لابتان أيغا إيو عيال كوذا أما أيغا إيو ماركتي رق إيو هاويني أوويهين ولا اللورت واد محادسان تهي تاريخ دان دارت كسو شاكيسي صدق كسنة سو سعتي قحة إيو دبتوين كإيو إن هنتي لقصو عرري إيو إن نفط متي إيو وحنا رن وحي كان هرتو وحوقها دبتدي أهلي جي كده عدي سوماليا أصلهان حنسلي هاي دب النقشو إيو دب سو عسشو هنتي وحاقه الرئيسة إن سوماليا law helo institutional and ama system dadku ay aamini karaan kuna qanci karaan inuu yahay mid kooda inuu yahay mid aan laga xigin inuu yahay kii ay maxay ahayd dhibaatooyinka ku soo dhacday ay isaga tiri lahayeen system noocaas in la helo horta ka horreysa in hanti iyo wax waliba laga hadlo waxaan u maleynayaa system kaas asaga ma hadii ka gaado waxaan ognahay ayada oo madaxtooyada Soomaaliya Soomaali waxay tiri meel la salaax madax ka sarreeyso ma jirto ayadoo madaxtooyada Soomaaliya aynan dawlad Soomaaliya dhexgeli karin ayaa mahadha ka gaadhey dawladaha dariska ah sida dawladda Kenya iyo dawladda Djibouti iyo dawladaha dariska ah ay dadaal waxay ku bixiyeen in Soomaaliya wax uun loo dhoobo bilowgu haba rafaad badan ka muuqdo wax badan oo lagu qanci karin ha ahaado laakiin inay wax uun intay duuban ama isu keenan inay abuuraan koow horta madaxtooyada Soomaaliya in la dhex fariisto ma aha in Soomaaliya la maamulaya in horta koow madaxtooyada Soomaaliya magac dawladeed oo asagaba iska rafaadsan in la dhex fariisiyo tii waxay keentay mararkaas iyada oo hoosha la maleegayay waxa xitaa adkeed in Soomaaliya gudaheeda shirar dadka Soomaaliyeed ay ku qabsadaan nidaamkooda iyo nafsadooda ay kaga hadlayaan dadaalka dheer oo magac lagu geeyay Soomaaliya la dowlad lama geeyay laakiin magac la geeyay oo dowladeed baa la geeyay wuxuu dhaxlay in sida ay u socoto markii dambe Soomaaliya isku qancisay inay gudaha Soomaaliya ku wada hadli karto of which dadka intooda badan ay ku qanacsanaayeen wixii loo socday oo hanti lagu soo ceshan lahaa oo sharaf lagu soo ceshan lahaa yaan la gaarinba laakiin wadada saxdahay ilna fuulay dadka u arkayeen barnaamijkii asag ahaa wuxuu keenay in koow la yiraahdo horta war adduunow haddii magac aanaga meesha aad geyseen kaala yadee tabarna nasiya markan oo macnaheeda aan systemkii dowliga ahaa ku bilaarino waana sababta keentay markii in ciidamada shisheeye dalka ay soo galaan kolkii ciidamada shisheeye meesha ay imaadeen magacii urdunka meesha la geeyay marba kordhimuu sameynayay sanadkee ka hadlaysaa marka
أنا وحان ربا إن أنا كو عبر أوكي ها عبر وحان ودا وحتى الدت كان نقنا أيها هنتي ضادي يبغوا هذي برنامج كذا عن كو عبر يا ماشى وقدم بين كارو ها أوكي وكفها مي لكن دذال كان أتويتش يعني السنة كا أيوب لامي دذال كان هذا أتلمامي سيجيبوتي وده ماذا دريس ككينيا هنقضوا هنق معركة وغاندا يوري مسوي تايم كان ربا دذال كان أسأل أهان وحب الله ودي مركة شركة اللي بدأ السنة كسعود كينيا أنا كينيا القوقة بنعي أوكي oo muxuu aha dawladdi Cabdi Qaasin oo lagu soo dhisay Djibouti la keenay halkan si fiican ka horena ay Djibouti soo bilowday oo Cabdi Qaasin lagu soo dhisay dadaalada markaas ay bilowdeen dadaalada gobolka ay bilaabeen wuxuu aha dadaal gobolku ay ku qasbanaayeen inay sameeyaan sababtoo ah dhibaatada Soomaaliya ka taagneed waxay saameyn ku sameeyneysay gobolka dhaqaalihiisa gobolka deganaashihiisa gobolka amnigiisa waxa soo dhanbay saameyn ku sameeyneysay idan dhibaato Soomaali kali ku dhiciiso Soomaali qax iyo boob iyo dil kali ka dhacayo Soomaaliya waxay doontaa sameeyso ma aheen markii wuxuu aha dagaal gobolka saameeyay taa mar waxay keentay kubi noogu soo keenay dhiga aha abaalaha ka gaadho Djibouti inay koow horta ayaga ay madax dhiibtaan oo shirki Djibouti la qabtay Djibouti wixii ogaantay ku dhacay adig wixii kasoo baxay waa wax Cabdi Qaasim uu yimid Cabdi Qaasim waa doogtay markuu yimid madaxtooyada waa galway idan meesha gobolku xogaa soo baxday wardadaalka Djibouti kaligeed ay sameysay hadii aan midayno ma laga yaabaa inaan madaxtooyadii bageyno dawladda taas ay ahayd marka Kenya wixii keenay shirkaas wuxuu ka dhacay Suudaan uu ka dhacay oo marka hoggaanka haysay waxa lagu heshiiyay in barnaamijkaas la bilaariyo dawladaha Afrika ay ka soo qayb galaan oo ficilana da Kenya oo marka dhaqaalaha East Africa laga hadlayo Eastern Africa laga hadlayo dawladda ugu dhaqaale haboon ah ya marka dambe barnaamijka xambaaratay dhibaato badan ka soo gaadhay laftarkooda ilaa meeshii waxa yimid Cabdi Qaasin oo sheeganay inuu dawlad yahay calanka Soomaaliyana sito asagana uu arko in kaliigi laga hadlo barnaamijka waxa kale oo meeshii soo fariistay Colonel Abdullahi Yusuf Ahmed ilaahu naxariisto oo markii dambe madaxweyne ka noqday prosesska asaga oo asagana uu arko dawlad federaal oo xogaa habaysan oo degan oo Puntland la yiraahdo oo nabad intuu keenay uu leeyahay war nabada aan Puntland keenay ayaan anu Soomaaliya dhankeen kara hadii li diibo Colonel Blaaye ka dhacday oo ma garanaysa khabiir u ah inaan maanta nin huf haysto umbaan Soomaaliya qabani karaa leena meeshu soo fariistay qanyare afrax iyo niminka odayaashaha oo xamar ka yimid ayagana oo tiimki waa looriyada aha ayagana meeshay soo fariisteen waxay timid marka Kenya laftirka mararka qaar inay ku wareerto sida aan ka dhageysanayay ambassadorka marka gacanta ku hayay Maxamed Afey oo ka hadlay process-kaas inuu tilmaamay inay mararka qaar xitaa ku adkaanayso in Cabdi Qaasin uu leeyahay calanka inuu xusuulka Soomaaliya aanu maalgal hadli karaa oo protocolki madaxweynaha ma imarin haysan Cabdullaahi Yusuf iyo tiimki kale oo ayagana leh war meeshan anagu baad khibradan leh oo nin shalay garanaysa quraan dhigay meesha waxa kama qaban karo tiim marka waxay keentay in muxuu ahaa adu waxay tahay ba la jijiido magac la qaado la geeyo Soomaaliya waa magac ma aha nidaam dawli ah magac asaga ha wuxuu hadana soo jiitay indhaha AU ga oo qolyahan geeska gobolkana ay kula taliyeen AU di bilarneed in hadii marka aan waxan urdun ka sameeyney war AU uu nagu garab istaaga inaan hadana wixii cudud siino militarigan saas ku yimid AU na waxay ku ooysay hada caalamka kale oo dhanaaska ah hantida haysta ilaa Afrika way soo gnahay ayay ku ooyeen tii waxay kaantay marka Afrika inay ciidamo keento adduunkuna uu lacagti keeno waxay fududaysay marka Cabdullaahi Yusuf Axmed iyo dawladdiisii iyo markaas oo ra'iisul wasaare uu ahaa ninka la yiraahdo Cali Professor Cali Maxamed Cali Geedi in la qaado oo la dhaxdhigo muxuu ahaa madaxtooyadii wali macnaheed ma aha in dawlad Soomaaliyeed la helay laakiin waxa weeye in la abuuro system Soomaalina ay isugu habar wacan karto boogihii dhacayna lagu damini karo first aidna lagu sameyni karo unbay ahayd wali wixii la sameeyay marka dhidhanka dawladnimada goormo bilaabmay I can get argument kaaga taxanahaaga si fiican ayaan ula socday laakiin dhidhanka dawladnimada waa mahadsantahay dhidhanka dawladnimada wuxuu bilowday halka markay marayso mar waliba waa ku celinaya Djibouti walaalaha anaga mahad ka gaadho danqasho hadana nooga sokeyso afrikaanka kale iyo gobolka ayaa hadana taabatay shirki dambe oo Sheikh Sharif lagu soo dhisaayay waad garanaysaa Cabdullaahi isagoo madaxtooyadii fadhiyo ba talab badan ka kortimid oo la yiri xitaa qaabku ku bixi lahaa
ra'iisul wasaarihii soo ahaa Nuur Cadde ilaahay u naxariisto wixii baa la dhisay Sheikh Sharif oo lagu tilmaamay inuu yahay ma garanaysaa wadaadada waxoogaa mayalka dhow oo moderate-ka la yiraahdo wixii in haddana la isu keeno iyagoo Eritrea base ka dhigtay intii laga soo qaaday Djibouti ku dadaajay inay magac Soomaali haddana wixii yaraa ee urdunka ee meesha ka soo dhashay ee adduunkana u soo gurmaday inaan haddana lugta la marinin ma i fahantay tii waxay keentay Sheikh Sharif inuu soo baxo Sheikh Sharif markuu soo baxay meeshii yimid waxoogaa taageeradii uu haystay iyo taageeradii kale iyo dhadhankii de muddadii wixii kordhaayay ilaan mirtu markay baxdo walaalay stages ay maraysaa stage waxaa maraysaa ceyriin ah oo laakiin ceyriinkii zaa'idka intu ka baxo dadku ay soo goosan karaan oo dhadhan un ka helayaan xoogaa markaa waqtigaas uu keenay keenidii ninka la yiraahdo Sheikh Sharif iyo dadaalka Djibouti dambe iyo ciidamadii afrikaanki meesha la geeyay waxay keentay in xoogaa dadku ay wax dhadhamiyaan siiba hadda ganacsatada Muqdisho oo kale aan soo qaato mithaal oo runtii dekedda hadda waxba kala soo degi laa wixii intaa ka horreysay waxay u fududaatay in dekedii la furo dekedii markii la furay waxoogaa marka caalamkii in wax laga keeno oo Soomaali loo keeno markii dekedii furantay laba faa'iido waa laga helay oo ganacsatadina waxba adduunka ka keentay shacabkiina landlord ay ku jireen ee laga yaabo waxa bacda shida wa tacab la keenay qaali in looga gado xoogaa suuqii hoos u dhacay la maraakiib soo xiratay sokorti waa dhacday markii shacabkiina wuxuu dareemay in noloshii yar fududaatay ganacsatadana waxay dareentay inay dibadda wax ka keen karto halka waxa ka timid mar warsho wadaama dawladda heli lahayn waxay waxba isbedel lahaa waxyaabaha khilaafaad lagu xalliyay kamid tahay la Soomaalidu waxay tiraahdaa waxaa la yiri dadka qalbigooda caloosha loo maraa maama Soomaaliya ninka qalbigiisa calooshiisa loo maraa hadii marka ganacsatadana waxoogaa lacag sameeyso oo adduunka wax ka keentay dadkii dhulka joogay sokorta raqiis ku heleen dadan wixii sababta ay ku timidna ay tahay magac dawladnimo ma aha system dawladnimo magac dawladnimo waxaa la yiri warrimaha system dawladnimo ma ku darsano tii marka baraarug shacab bay keentay Sheikh Sharif iyo dawladdiisu waa la qaaday tii waxay dhalisay markii in adduunku yiraahdo dawlad Soomaaliya ma ka saarnaa ku meel gaarnimada may fahan doort dhadhanka dawladnimada halkaasuu marka bilowday shacabkii oo nafis helay oo sokorti raqiis u noqotay burkii iyo bariiskii ganacsatadii oo dibadda alaab inay ka keento u fududaatay dawladdii oo dareentay in shacabkeedii uu xoogaa hamuun u galay inay dawladnimo jecel yihiin saddex diyaar oo isu timid halkaa marka xoogaa dhadhan dawladnimo yaa ka bilowday dhadhanka dawladnimo wuxuu na gaarsiiyey in gudaha Soomaaliya doorasho lagu qabto cajiib way fahan doorta gudaha Soomaaliya in doorasho lagu qabto dhadhankaas dawladnimo iyo doorashada gudaha lagu qabtay afar sano kadib waxay na dhaxalsiisay in saddex madaxweyne oo iska dambeysa intay isgarab istaagaan stadiumka ayagoo taagan ay xil isku wareejiyaan aad bay fahantay marka barnaamijka noocaas ah marka walaal soo socday wuxuu marka u socday dhanka in dadku ay ku qanacsanaadaan kuna farxaan dawladnimada iyo systemkii waxaa daba taalay marka in wixii intaa ka dambeeyey kow dastuurkii oo ilaa nin dowladda wuxuu ka saaray ku meel gaarnimadu Sheikh Sharif ka saaray ninkii ku xigana wuxuu sii xoojiyey in doorasho ay dalka ka dhacdo weliba Muqdisho keli ma ahe in Soomaaliya dhan ay doorasho ka soo dhacdo iyadoo la isticmaalayo nidaamkii dadbanaa ee doorashada ah oo indirect process ka aha oo kontan iyo kow irgada ay soo xulanayeen haddii marka ninkan uu ka saaray dowladdii ku meel gaarnimada kanna uu keenay in Soomaaliya dhan doorasho ka dhacdo kii ka dambeeyay ahayd marka Soomaaliya inuu kow dastuurkii horta uu maxay yahay meelmariyo oo dhammaystiro number 2 Soomaaliya inuu gaarsiiyo 1 man 1 vote oo maanta aan lagu doodin doorasho goormay dhici xagee ka dhacay u kaadi waxaad tiri dastuurka inuu dhammaystiro waxaad iga jaahil bixisaa dastuurka weli qabiye miya dastuurka mid ku meel gaar miya ebu horta dastuurkan la isku haysto eh tell us something about it walaal waxa ku sheegaya Soomaaliya horta dastuurkii ay taqaanay laba dastuur ay Soomaaliya taqaanaa waliba saddex aan ku iraahdo mid waa midkan munazalkeeda Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kitaabkiisa asagu isma bedelo kaas marka laga soo tago dhaqan baan lahayn Soomaalidu xeer la yiraahdo xeerku waa dastuur dhaqan baan lahayn Soomaali hadaanahay intaan Yurub noo imaanin nala gumaysanin nala waxaynin kitaabkeena Qur-aanka kasoko waxaa jira xeer aan isku maamulno oo maanta laba hadda isdisho laba hadii nin hadii oday laga dhigay xeerar loo maraa jiray kii isagan had waa laga soo gudbo waxaan leenahay civilized tahay modern world aan ku noolnahay adduun horumaraan ku noolnahay
كي سدحاد الصوماليدو أي تقانو وها كي دستور لغو مقعابا لكن لغو دقانينين دولة الدكتاتيريقة ومحاي هيداي لواتن يكوغ سنة دالك حكومة يساي ويا لصوماليدو دستور قرانو يالو أها صوماليدو وها تقاني لكن دقان كيس ميني أقوني علمي أها ويو تقاني لكن دقان كيس ميني أقوني هذا هو حابد لي دستور كاس كسي ورير بضان محوية هاي ودستور قبيل كل السماء لان فدرال كانت بقله اذا قبيل بو كدسن يوا قبيل وا قبائل لو سومالي مركاي سكل لو هيشيسي و خليل ان قبيل قبيل كلا سارنو قبيل هبل ميل هبل ارض دولت كنقدا قبيل هبل ميل هبل دولت كنقدا قبيل هبل ميل هبل دولت كنقدا نتيجه ده كورن انت نتيجه او غدبين دستور كان روتو بلبي الله راليا و خي نو عاسها مركا سومالدو وحي اهيد ان وقت لا غليو انت دستور سمينا سميه با لا دهين ان وقت لا غليو سومالدو و خو ياهي فدرال سيستم أرض برتا إن لا يراد أو خبراء أنت لا مال قليو. أوكي. إن دتك أتجرس وتلافل طول طول الغصاب اللعبه. نظام كان فدراليزم كأي أدون كومانت كو أنا ماله سوامالد إن لبره. هذا الكلام يفهم دور. أيضا لبرين بيو حليد سوامالد النظام فدرال بيسكو حكومة يسا. نظام كان فدرال كيسكو حكومة يسنا سوامالد مرك ده مسوى قبيل بكو كده ده مياه. أوكي. هذا هدي قبيل كسلة يعني سكولة يعني ما إن لليها النجو نلبرين. وناجي سيدنا عيسى في عن أنا قلنا لبر إن اللي ليها إسكو حكومة من دودو إن عن أفاك لا إن عن أفاك ما لها أنا قلنا مركا الدستور كان نوع فدراليزم كقبيل ككل سنة هديدة كان لبر لها أنا إن عونا كسبوا آدي لها أوريرو أيق أورير أنت إيش صار لسانة كرك أنا ورالك أهل لاين وإحنا وذا قبسان لاين سومالي نود الدفاع لاين لكن أسوق أن تطلب لبر إن دي ليه رضو قاب قبيل محوك قدوبنانا يا قبيل كنتو قبيل كدولو جيل كدعيشري مركا إن عبد الملك شكل هذا وذا لكن تايتل كاغا ايه وحوية هاي ماركتي حالينتا خلافاتك اما دجينتا ماركت حسان هذا yes. وحاد تاريخ دير ايه كسو شيكيسي yes. تاريخ دا اد كسو شيكيسي لبك سوماليا لبك وحو وغوينا وصلككو هاي قبيل بوها قبيل كي ورني منكن سيدين اوهي شيسين كرنا وحاي قبيل وليبوا ان او داريمو ان او وحلي كرو إن أماركتي نوع من الدولة نوع من الأمير وإن لهلو تينا سات صوت المامين سيدا صوت الماميسي حتى ربن كي دولة نماذا أيا مركا محاكيني إن هدانا مانتا سيستم كي لو ملينا إني داتك كوهشيين إن هدانا لا دليلو ولا لو حلو دليل يا مثال بانكو سينا يا okay. إن سوماليا دليل دو أرد قبيل كتشدا ها هذا نقولي بجفريس ما شيء دكتو هذا يا. سفيان. إذا تذا وحكينا يا وحيت هاي بقى هش اللي بدك قال جعل أحد أدروه كلنا. أوكي. مثال. بركة ما يبي. خذ ما دتك خبر هذا حلي جاس جوجي. حل كلمية وين أي نقطة كلية حلك إنه نقطة 4.5 تاسان روا إن الجواب إكسس. وما هتصنع. هرت 4.5 كان يدستور كله وحكل الدوام واحد. وحبي كل الدوام. أكوشة أكوشة. Please. And وحبي كل الدوام. ها. Somalia ده دبعتها ده هيزات Somalia أنا دهاني ولا يسقاشين ليحدي نن مسؤولات شقينا يعني حا. أجي ما شاء الله. هي. هذا عيسى مرك قار نمبا وكإيمانة يا تكساس يا فيلادلفيا مثال قصينية. مرك أسوي حول كل ما يا قدوميها مثال قصينية قدوميها واجد وكله كل ما يا. مرك أسوي وحدي نن كان قدوميها دقمة واجد واي. أما حد لا ده قبل كباي زول كسوة لا ده. نك اوتوماتيكلي و هو نكونيا غوبلكا تكساس نك غافرا كاها بو علينا يا وحي وفعلا غوبلكا تكساس كباس تقولين نك حكومه يا نك غوبلكا حكومه واخ لي سو دغي كره ماها ادونكو ماركو اركا سومالينا قبيل سو لايساي دا واخ لي ري سوماليا ما دام اي قبيل سو لايساي ما سمايني كرنا ديغانكا سوماليدنا او نو غوبل اه كو سميساي هي قبيلدو غوبل كلا دغيين ما سمعيني كرنا إنان أسمعينا فدرال سيستم أو إسكو حكومان مفهمي زادة فدرال سيستم كي مركي سوماليا مركي لوغا فكره يوحا لغا فكره وان فدرال سيستم كي أمريكا كجيرو قابكو شقينايو ميتكا كجيرو محوقها إن دول كهرماري قابكو شقينايو وحان لغو الدارين والفدرال سيستم كأن سوماليا وقينينو إلانا قبل قبلها إسو حكومان بلايا دي قبيل كهيدة سومالي ماشان إكتاي محاي كدري كرتا مسا كتري كرتا اوكي لسمو ويدنين
وأنا تنكيني سو حلا لي هذا دستور كهلا لما يستروا يا كم راح لما يستري كرا دستور كمرك الله ساق هذا بقبيل واللي بنعزوك هي جيا هذا الكلام يكون قلاد وهاي أهيد مرك مرك اللي يرفدر على السيستم الصومالي هسكو حكومته إز أوكي دتكو على كل شكية إن وهاي أهيد دتكم فدر على السيستم الله برا إلا ندون كمان وحنتكم إذا ماذا ما أنت آمي الصومالي دلك تشوفه ولا لا هنتكم بحزوة دكتاي هذه فهنا نجا hanti aad oo gaar baa ku bixilay Soomaalidu in marka hore macallimiin loo sameeyo ololihi maxamed siyaad barre waagi sameen jiray Soomaaliga lagu barayo kale olola lamid ay ahay dadka in federalism maanta la baro ayagoo marka federalism og qofka inuu hoos iska soo dhiso garanayo hoos hanoo kala ahaatee kor maxaa naga dhaxeeya dadka isla fahmi karaan in markaas barnaamijka systemka amarka si cilmiyeysan marka loo dhaqan geliyo laakiin barnaamijka federalismki waxaa la dhaqan geliyay asagoo la eegayo qaabka America America uga shaqeeyay aan la eegayna Soomaaliya qaabka uga shaqeyn doono ayadoo qabiil ku dhisan gobolada okay waana tan keenaysa in la dhaqaajin la yahay marka in Cabdullaahi adiga in Cabdimaalik waxaad aaminsan tahay federalism in aysan ka shaqeyn karin Soomaaliya izat waayo fiiri dadka qaar ayaa waxay ku doodaan federalism kaliya wuxuu thrive gareeyaa ama uu hirgela meelo ay joogan dad kala qoon ah dad kala af ah dad kala diin ah waxaan aaminsanahay federalism uu shaqayn karaa waana waxa kaliya ugu wanaagsan imaan Soomaaliya isu keeni kara laakiin aan ku leeyahay doodaydu intaas ay ku dhisan tahay waxaan maqlay madaxweynihii hore Ilaahay naxariis Maxamed Siyaad Barre wuxuu yiri dalku waxaan ku xukumeynaa hanti wadaag Soomaaliya hadda hanti wadaag aad uma qaadan karto nin aqli badan oo wuxuu yiri hanti wadaag cilmi ku dhisan buu yiri marka eegya war anagu federal inaan isku xukuno waa waxa kaliya isku soo noqon karo laakiin federal cilmi ku dhisan waa in la helo Soomaaliya hadii la waayo oo la yiraahdo qaabku federal America uga shaqeynayo uga shaqeeyo meesha la yiraahdo cadaadada iyo kisbahay iyo buule iyo caluulo iyo uga shaqeeyo berbera iyo muxuu sheekha uga shaqeeyo uga ma shaqeyn karo marka waa in la helo federalism system kiisa cilmi ku dhisan yahay cilmiga ugu muhiimsana waxa waa dadka in laga soo kobciyo maskaxaan meesha qabiilka ay joogeen ay kala bartaan maxaa naga dhaxeeya maxaan se kali u leenahay hadaan gobolka nahay mithaal aan ku siinayaa hadda inaan federaalku wax fudud ahayn dekedaha Soomaaliya waxay ka tirsan yihiin wax dawladda dhex maamulayso hal dekedo dawladda ugu wareejiyo wali maara waa in hadii aad haatan kuurno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho application ka fadlan kala soo da Google Play ama App Store ka ku qor IBS Mobile Banking kadibna guji install si aad ula soo degto app ka hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegada IBS Bank